saacaddu waa 7:00 duhurnimo waa xilligi bulshada anteedii badan ay nasan lahayd hase ahaatee dhalinyaradan iyo gabdhahan ayaa waxa ay u taagan yihiin sidii aqoontoodi ay u korrasan lahaayeen halka aan taaganahay waa iskuulka Sky International ee ku yaala magaalada Tambaydhabo isla markaana ah iskuul private ah ee lagu barto luqadda English-ka Carabiga iyo sidoo kale xisaabaadka xilligan la joogo waxa practice ama wada sheekaysi qaadanaya qaar ka mid ah ardayda dhigata iskuulkan Sky International waxaana ay diyaar u yihiin ama ay guntigoodi u xidheen sidii aqoontoodi kor ugu qaadi lahaayeen isla markaana ay guntiga ay u xiran lahaayeen sidii deegaankan ay wax ugu bedelin lahaayeen waayo aqoonta shay muhiim ah hadii dalka aan aqoon lahayn lagama yaabo in uu dalka uu ka kaco halkii uu taagnaa hadii la eego dhinaca dhaqaalaha wax soo saarka dalka waxbarashada iyo sidoo kale in guud ahaanba la isku tashado iskuulkan muddi aan joogay waxa aan kula kulmay gabdhe iyo wiilal aad u firfircoon isla markaana diyaar u ah ama ay guntigu u xidheen sidii ay wax u baran lahaayeen isla markaana dalkoodi iyo deegaankoodi ba ay wax uga bedelin lahaayeen ustaad abdullahi ayaa sidoo kale diyaar u ah isla markaana u firfircoon wiilashan iyo gabdhahanba in uu waxbaro isla markaana aqoontoodina kor u qaado waa wiil da'yar macallinka haddana waxa uu wax ku bartay dalka gudahiisa wuxuuna diyaar u yahay in dalkiisu uu wax ka bedelo muddi aan halkaasii ku sugnaa ayaa waxa aan wareysii kala duwan halkaasii kula yeeshay ardayda dhigata iskuulka Sky International waxaana ay iiga warbixiyeen heerkoodii waxbarasho maanta sida ay yihiin iyo sidoo kale waxyaabihii ay rajaynayaan correctly. Now, alhamdulillah. Thomas, I'm greeting you the best Islam greeting, which is peace of Allah be upon you. After greeting, my full name is Shudiada Malele. I enjoyed this school before 6 months. Praise be to Allah when I enjoyed this school. I'm not staying the way that I stay. Praise be to Allah, my teacher's name is Abdullahi Ibrahim or Muhammad. Kau memang berbirai bertumiko, lama aku tumisiat kat list tu, balik kita sekolah kan siat dulu. Alhamdulillah, mungkin sekolah kan berbirai bahasa Inggeris lelaki hatta orang Inggeris kebantu tu, maka salah kan tu kalau semua memang sekolah. Nanti lagi Inggeris kehalau, orang langgur pun Inggeris kehalau nanti ada faham kor, orang yang lahal kor tasa kalau semua Inggeris kehalau langgur pun barat flow Inggeris, orang logo tu kalau buat kes terbahagia sekolah kan lekat dikau, wajib keluar ni faham, orang nak kibet. gabagabadii halkaas waxa aan wareysi dhinacay badan taabanayo kula yeeshay ustaad abdullahi oo halkaasi aan wax badan ku weydiiyay isla markaana iyaga jawaabay si deganaan iyo xasilooni ay ku jirto waxana su'aalaha aan weydiiyay kamid ahaa xilliga la aasaasay iskuulka ajendaha loo aasaasay iyo waliba tirada ardayda oo dhigata waxana hadaladiisi kamid ahaa iskuulkan meel la aasaasay iskaan رمضان كتوم لفرتي بالجمهورية الأساسي. إسقول كان أجندة للأساس ولا بهاي تي. مركون عربي. إم بلشيدا نيو كليدة. ميلها أو برشل. يو فجأة كهوا. جميع بتو أنس ده شخصي ده. إم أنا إلما أنا برضي إم بفعل بلشيدا. أجندة كهوري أو مثلا إم مرايس سوكي الأساس مكوه بهاي. ما دام يجرك kusoo baxay oo deegaanka yaalan si loo ku faayday ardayda in la tuso fursadaha sayti ee magaalada ka tusan lahayd ama tan shaana meesha soo ka aragnay markoo dhanka koyd ee jinibe ama sida ajaniile ma tan kore ee dad ko ku jiraa ee buuxa ee baaha ee in dad tan ka koyn leeyahay luqad ee kala turjuma may ku ogaanayeen in la baahay dad turjumo koran luqad ka fashaddu alhamdulillah mikul guleysanayeen isbedelada taabuhu karto
si kasta ay ahaataba dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo wax ku bartay dalka gudahiisa iyo dibadiisa ayaa guntigu u xidhaysay dalkoodii aqoonta maadaama berigii horeba deegaanada Koonfur Galbeed aqoonta loo soo doonin jiray in aqoontoodi waxbarasho ay tayeeyaan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gabagabadii sanadkii aynu ka soo gudbinay 2018kii waxa ay soo ban madhab waxbarasho oo looga faa'iideynayo gajiga Soomaaliya reer Koonfur Galbeed Soomaaliya maadaama ay ahaayeen deegaan waxbarashada loo soo doonin jiray waxa ay diyaar u yihiin dhalinyaradoodii wax ku soo bartay dalka dibadiisa iyo gudahiisaba in ay waxbaraan dadyowgii ay ugu tageen dalka oo diyaar u ah in dalka ay wax ka bedelaan waxana ay tan noqonaysa gool soo hoyatay deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan caasimadda Kumeelgaar ku ah magaalada Baydhabo Ustaad Mukhtar iyo ardaydiis ayaa ah kuwa u heelan in ay dalka wax ka bedelaan ardayda dhigata iskuulkana waxa ay kor u sii dhaafayaan iminka 200 oo arday waxaana iskuulku uu yahay iskuul private ah haddana u heelan waxbarashada dalka isla markaana diyaar u ah in uu soo saaro dhalinyaro ama aqoonyahanno tayo leh Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo